ها واي فاي هاي واي فاي كومبلين بيجلينا هيا كومبلين بيجلينا هيا واي فاي كان حكا وا ما اي دون نو هاو وعلوس يا تليفون كاغو ويا باور وين باور كا كا تليفون كاغا باور وين That's why why on top. Kumbleyad in Wi-Fi ga igu sameynaya. Kama bahaya maanta. Abka shaydaan iyo abka insi oo dhan aniga halka u fadhiya. Abka shaydaan iyo abka insi oo fadhiyo. Ballan waxaan ku qaaday ilaa laga carro daabshi qofka ag taagan. Kantan dawladood buu ka soo sibood gareeyaa lacagta looga shubaa oo wuxuu ugu leelayaa xawlaado. Kantan dawladood baa loo fadhiyaa ninkaas. Waa soo tiri koobne kantan dawladood iyo ka badan baa loo fadhiyaa. Oo lacagta laga soo bixiyaa. Ha, oo naaga iyo niman ISIS ay wada fadhiyaa. Oo lala shaqeeyaa ISIS-ka. Burca nabada. Maxay ahayd laascaanana waa gubanaysaa. Askarna waa kugu soo daabulayaa. Shaydaan baana waxaan xidhanahayaa xuduudo. Xuduud baan soo xidhahayaa. Xuduud la xidhahayaana ma jirtee. ISIS-ki soldier-kii Somaliland ee ISIS-ka ahaa badreeskii laga change gareeyay. oo dhar cad inta loo bedelay dhar cad ayaa adduunka sidaa loogu firay loogu soo fanaasiyay oo afka kuu soo duubanaysa oo iswada qarxinaysa qofkii doonahay ee lasoo qabtana waan soo qabanayaa hadday kusoo dhuumto reer ISISna hadday kusoo dhuumtaan dee waanu taabanhayaa oo dhag ha kii alla kuwii alla kuwii saaka sibood garaynahayeyna shaqo qaran aniga waa ka qabanahayaa shaqo qaran haddaan idinka qaban kaadiidi ku fadhiisin aabahay ma dhalin alqaacida yahay alqaacidadu dhashay dal allaale dalkaa joogtidna waan helahayaa qof dambe haddii la dilo oo laascaanood lagu in laga cararo dilis baa sheegaysaaye wax sidaa isu eega haddii laga waayi waayo laascaanood hay weydiinina ha laakiin idinkaan oo kaday cadow ka sar dalki dadkiina soomaaliya ku dhex jira idinkaa seexsanahaya idinkaa lacag laydi kala siinaya idinkaa qabiil laydii kala laaluushahaya waryaa kambeli xun iyo iidoor oo waxaa kuyiri intay tren la egyihiin yaraan la arko baa lacag ka qaadane markaasaa qabiil qabiil u kala jabaysiin markaasaa leedihiin addaan baharan sama ahay somaliland wanu somaliland ma dowlad ba war waa maa qabiil idinkoo kale ah waa qabiil idinkoo kale oo raba inay maxay ahayday siday qabiil idinkoo kale a weeya oo doonay inay soomaali ka go-aan oo adiga cagaha kugu soo martaa haddaa warsangada tahay haddaa dhulbaanto tahay waxay rabaa inay cagaha kugu soo martaa iyo haddaa tahay maxay ahayday inta hawiya aynala degeen afa qashin ha ISIS-ka dadka u shaqeeyana waa la ogaaday waa la ogyahay dadka ISIS-ka u shaqeeya waa somaliland dadka lacag bay siisaa daabshiil baa fangareeya moobeelkaa loogu shubaa moobeelkaa loogu shubaa xamar dadkii lagu laayay ee dhulbahante ee afarta qarax loo dilay moobeel baa lacag lagaga hagaayay dadkii dadka dilahayay iyo dadka dadka wiidaynahaya iyo dadka qofku markuu meesha fadhiiso wiidaynahaya waa haweeyaan hargeysaa laga hagahayay history true weeye waa true hargeysaa laga hagay isaaq baa lacagta bixiyey daabshiil baa bixiyey taleefanadoodaa la arkaa in waxay sameeyeen oo dhan baa la arkaa guryahay seexdeen oo dhan baa la ogyahay guryahay kareysteen oo dhan baa la ogyahay dadka u haydeen oo dhan baa la ogyahay wax alla waxa dhulbaanta u dhaqdhaqaaqa iyo wax alla waxa soomaali u dhaqdhaqaaqa iyo wax alla wixii waxgarada iyo wax alla wixii caqli leh ragga dilay waa raggaas ha soomaaliya meel iska saari waaya dadkaa meel iska saari waaya soomaaliya dadkaa meel iska saari waaya oo ka shaqayn waaya ha ka shaqayn waaya guryaha ku haysta seexsada waa inabtigay waa habar wadaagay waa habar yartay waa kan waa ka dhish waxaas ma shaqeeyaa salcher ISIS baa wada tihiin waxa aaleedihiin maxay ahayday dhulka iyagu waa nabad yaa ka gadaysiin dhulkiinu nabad wuxuu u noqday shaydaanka ISIS-koo dhan idinkaa sabood gareeya berberaawigaa sabood gareeya hargeysaawiga ISIS-ka sabood gareeya burcaawiga ISIS-ka sabood gareeya yaa sabood gareeya maxaa nabadda idinka dhigay dadka kale colka geliyey war maxaa soomaali inteeda kale colka geliyey idinka nabadun idinka dhigay yaa ka gadaysiin beenta
عد أك جدي كرتين ما شفت عد أك جدي كرتين ما شفت بيان تاس أنا قدمي مايس قدمي مايس بيان تاس ما على جور على على كوتر تهدد دولة الصومالية كوتر تواين اللي يدكسه في النشو وين اللي يدكف عيره رجع ما لحظة الصومالي لان كوتر إيه نما كده البانت أي صاحب لا يهين رجع سامشي ما نما كده الصومالي لان كوتر نما كده الصومالي لان إيه دولة الصومالية كوتر إيه البانت فرنسا كده صاحب كيين أيام مشي ما نما كده الساق بقى مشي ما إيه دولة الصومالية كوتر بلي سوق وكوغان هيا وحات هاي انا وكو تاوان هيا ربي قمي يسيد ايسيس يو دا ايسيس يو نقطين وكو دقاتشنا الو هلو السلام عليكم عليكم السلام ديسني برنامج مو عدك يا لما مغلي عدك يا عدك يا هلا شوفي عنكم مغلان ويل سانو ما مخلين حكوا هلا ما كرنا هلا أنا يا أب يس يا ها waxa ka dambeeya guryaha ay seexdaan dadka dhulbaanta ee xamar lagu leeyay waxa ka dambeeya nimanka dawladda ku jira koonfurta Soomaaliya nimanka dawladda Soomaaliyeed ku jira ee isaaq ayaa nimanka dhulbaanta mishime oo Soomaalida mishime oo Soomaalida laaya oo Soomaalida dile dhaylee oo Soomaali dhulbaanta waa ka sii dhaylee oo ka sii weelay ha dhaylee oo كعوريا نما كدول بهانت اي كوتشر دولادة وحا ايدي صاد دبا قلا ايدي صاد دبا راعة ناقه اد قريا كو ايستين ايدي شقايا ايو نما كايديش ايدي لاتشوغا ايو نما كايساق ايدي لاتشوغا اي القاد كالعو نيسين اي لقايي لايسين اي وحا كوري الصاحيب كاديقا نيسين رقا ساد دبا كا ايدي قوشا رقا ساد كدن بايا رقا دولادة كوتشرة اي ساق ayaa ka dambeeya lacagta iyaga lagu xawilaa kambaligan dahabshiil iyo hargeysana waxa laga abaabulaa mishinkii dadka lagu leeyn lahaa iyo dadkii leeyn lahaa dadka iyo dadkii Soomaali dhameyn lahaa baa laga abaabulaa lacagta waxa sandi gareeya dahabshiil ba sandis mari sameeya isaga sandiga mari gareeya isaga sandi gareeya manida dahabshiil hii sandis mari asaga si bood gareeya lacag اسايا سبوت غريا اسايا باي غريا لعقت اسايا ايسيس كسبوت غريا اسايا الشباب كسبوت غريا اسايا القاعده سبوت غريا اسايا اي دولادات او مخاي هيدا سوماليا اني دنتو دونا هيا اسايا اي رغ لميدا اسايا اي رغ سوماليا با لو سو وكيشا اي نمان دون قاتيال او سومالي اه او دون قاتيال او هنغوريغا هلكا هنغوريغا او دنتاي او ان دلكودا اي ددكودا من ندان كلا هين ayaa si bood gareeya ha si wada kala baabiyo oo loo rogo yaa loo rogayaa he ninka dhulbaantay muqdisho jooga dawladda la joogo ninka isaaq iska ilaali naagta ku shaqeyna sabaaci ninka ku shaqeyna yabaaci waraa cuntada karso kaliya guriga ku dhaxareyso ku xira waxa maxay ahayd qarxiska maqaxayaal talabay tuududud toban toban oo fariisanina ha fariisanina waala idinku daba jira oo hargeysa maxay ahayd ay door bin idinku wada haysa oo isaaq ba idin soo dhar dhigtay oo alqaacida yaal shabaab iyo ISIS idinku soo xareeyay ha las aanadna waxaan leeyahay jaffa war jaffa waxa idan garanayna guriyina ku jira cidu doonayaba ha ahaada iska saara cidu doonayaba ha ahaada id ala cidu doonayo ha ahaada qof ala qofki aan magaalada ku cusub waa inaad dabagal ku samaysaan waa inaad dabagal ku samaysaan qof alla qofkii magaalada ku cusub askarta Soomaaliland dreeska laga wada bedelay arad baa laga dhigay shacabka laga la mid dhigay shacabka loo ekaysiiyay aydiski bay wadaan aydiski bay wadaan waxay wadaan maxay ahayd hablabaas waxay wadaan busbus waxay wadaan daacuun waxay wadaan tiibisho
koobkooda xataa maqaaxiyaha waxay ku cabaan iska dhaqa. Kantan cudur bay wadaan. Asoolchirka Somaliland ee burca iyo berbera laga keenay waxay wadaan busbus, waxay wadaan hablabaas, waxay wadaan daacuun, waxay wadaan aidis, waxay wadaan tiibisho. Dhul baantee dhow ilaawe. Askar baanu idila naha. Nimanka askarta ayaa dhul baantee. Ee askarta Somaliland wax la cunahayo. Kulligii naagaha aad qabtiin. Waryaana ka fogaada. Aidis laad wada noqoteen. Iyo tiibishoole. Iyo chabtoole. Iyo bokisle. Chicken bokis. Haa. Waxa weeyaan dadka chicken box waxa weeyaan hablabaasta iyo busbuska iyo balaayooyinka ha iyo chabtada iriska ha makiinaday kula jaranahaya gadhxiirtay kala qaadanahaya shanladay kala qaadanahaya dhulba hante meeqa kun baa kaliya sanadkan kaliya iris la idinka qaadsiiyey meeqa dad baa iris la idinka qaadsiiyey isma ogidin wareer siyo xasixun baa la idinla dagaalamaya meelo badan baa la idinkala dagaalamaya wareer isma ogidin ha waa saaxiibkay askari baan isla nahay makiinada iyo dhibaan kula jarta eh timaha iyo dhibaan kula jarta eh maxay ahayd shanlada aan ka qaato balaayo idinku dhacda balaayo waa balowdeen aris baa lagiku wada riday iyo hablabaas iyo busbus iyo chicken box iyo balaayo dhan baa sida iyo ariski iyo hvigii baa saas laydinku qaybinay iyo tiibishadii ha markaasa waxa haysatiin dad saaxiibadiino maxay ahayd yuu kaa difaacaya ma arsaail iyo yuhuud iyo balaaya yaa kugu soo duulay yaa ku haysta cid ku haysata mal yuu kaa difaacaya anagu jinni nagu ridaya miyaa ii door yuu jinni ku ridi ii door cid uu jinni ku ridi karaa ma jirto saaxiib dal ay difaacayaan iyo xuduud ay soo xireeyaan male ariskooda iyo isiskooda iyo alqaacidadooda iyo maxay ahayd shubankooda dheerooryahooda waxaasay rabaan inayaan dadka sidaa u kala faafiyaanoo dadku cudur la madhaan ay xanuunsadaan si dhulbaante loo dabargooyo bes abaa la rabaa soomaalina aysan u degin ay halkaa u sii marto oo cudurka halkaa u sii maro oo faafo oo alqaacidada iyo al-shabaabku ay faafaan unbay doonayaan dalka maqan dal baanu xoraynaynaa dalkee xorayne anaa iskale dhulka maana anaa degane anaa iskale yaa xorayne bal qofka xoreynay sideeshe xuduudaa soo xira yaa xuduuda ka soo xire xuduud soomaali weeyaa dalkuna waa soomaali adiguna soomaali aysisoobay oo dad laqa oo dad cunabaata xuduud baa soo xirahaya yaa la waalahaya waryaara dhayrooriya shuban kaloora chicken bokas belo chabto aris alqaacida al-shabaab shaydaan adduunkii wixii cudur shaydaan joogay iyo cudur wax dila oo dadka qala iyo dad wax qala waxay ku soo aruurtay hargeysa iyo burciyo berbera laga soo abaabulaa hargeysa iyo burciyo berbera laga soo abaabulaa dhul baanta ha laydii suuxiyo intaas oo cudurna waa laydii keena soomaalida kalena waxaan leeyahay waxa idi dhameeyey ee aad la degweydeen ee aad la baabaadeen ee meel walba hol cuidi kaga kacayo ee qarax cuidi kaga kacayo dee waa ninkaas waa quruuntaas isaaq ee kambaliyadooda iyo iyaguba maxay ahayd ay yihiin inay baariska wada noqday baaris weeyaan waa dad baaris wada noqday cudurka xambaarsan oo aidiska xambaarsan meega soo qabsada qofkii doonahaya kama baxahayo dheeli af ingiriis basaan ku qoraa talyaani baan ku qorahayaa oo faransiis baan ku qori oo carabi baan ku qorahayaa balla ilaahay waxaan ka qaday inaan salal ka kiciyo salal heer aftuube aftaqash aabihiin iyo alqaacidada tiinba waso iyo dadka beenbeenta maxay ahayday guryaha ugu seexanaysiin annagaa suuman qarxaya noo soo xirateen koonfur baa noogu soo qarxiseen oo guryihii baa nagu soo qarxiseen oo aftuub baa nagu dhammayseen yaa aaminahaya baabuurta xuna sii dhuqlayna se hargeysiya burciya berberow si kala socotay wiilasha xunxuni ay ka baaci mushtarahayaana waryaala isiska marnaa sii xambaarasin marna soo xambaarasin joojiya qof aydaan garanayn ralaas caanooda ha soo qaadina qof aydaan garanayn ralaas calana ha sii qaadina waayba waxaan isiska idinkaa wataa askartiinaa baabuurtanaa ku xambaaraysiin hebel weeye waa askari hadhowna dhar dareysku suruq iska siinaaya isagoo tababaran
oo qarqar walba intaa leegyahay sida aygii baa laydi laynahayaa. Isaaq waa ka dhammaan weydeen, Isaaq daba socodkiisa waa ka dhammaan weydeen, Isaaq daba socodkiisa waa ka dhammaan weydeene ha laydi laayo. Isaaq waa ISIS dhulbaanta aba daba socaaba hadaba socon dhulba. Isaaq waa Alqaacida aba dhulbaanta daba socaaba hadaba socon. Way u banbaxeen ISISka, way u banbaxeen sida ay waxay isleeyeen agooni isugu taag lahaydeen Soomaalida kale tashuush iyo barbareen ku fura. Yaa aqoonsan haya, war yaa aqoonsan. Caalamka ISIS bay ka yihiin, caalamka calanka Soomaaliya ku jooga codkoodeebaa socon. Shacabkooday waaleen oo jinni iyo jaantay ku rideen bay dhaheen Soomaali la colooba. Habartiina soo dhaaftay, odaygiina soo dhaafiyay, wiilkiina soo tahriibaba calanka Soomaaliya hoos galaa. Been baa laydii sheega, lacagtiinii iyo xoolihiiniina Alqaacida iyo ISIS baa lagu support gareeyaa. Shacabka reer Hargeysa wada ma haysatiin, oo cisbitaal ma haysatiin, oo waxda istimaal oo inkaarti lahay baa idinku wada dhacday. Wax aa kale ogtiina ma leh. Xoolihiinii dal iyo dibad eedhe boqolka dollara biilasha laydinku soo dira mooyaane, wax alla wixii laydinka faaday, wax alla wixii cashuura Alqaacida iyo ISIS baa lagu support gareeyaa. Idinkuna gagi madhan baad garaacaysiin. Caalamkana aqoonsi laydinkama soo wado zero. Caalamka aqoonsi laydinkama soo wado. Yaay idin waalinimankiina tuugada la soddonka sano meesha idinku xaraystay, cid id aqoonsanaysa iyo cid id qaabilaysa ma jirto. Jinni baa laydinku riday jinni. Isaaqow nimankiina madaxa ka dhiganaysen been bay idiin sheegeen. War yaa idin aqoonsanaya soddon sano ina ISIS iyo Alqaacida tiinba afar sacdo dowladuhu og yihiin? Yaa ku aqoonsana, yaad la dhilid garayn kartaa, yaad contract iyo ishuu la geli kartaa? Nin ISIS-ka iyo Alqaacidii support garaynaya dadka qalaaya, caalamku ma inuu weelan yahay baa u malaysa? Marka la ascaara dadka lagu dilaayo, marka buhoodla dadka lagu dilaayo, marka maxayda meel buu dilaayo? Adna aa dadka intaan leedahay Hargeysa iyo Burciyo Berber aan leeyahay waa nabad. Yaa kaa gadaaya? Qofkee kaa gadanaya oo ku dhahaya aniga maxay ahayde dalkaagu waa ammaan? Hargeysa iyo Burciyo Berber ammaan weeye. Maxay ammaan ka dhigay Soomaalida intii kale oo dhan holac ku kiciyey? Waa lacagtiina, waa idinka waxa dadka baabiiyey, waa Soomaaliland waxa dadka baabiisay, waa Soomaaliland cid walba Faransiis bay iskala dhigtaa, qof walba Faransiis bay iskala dhigtaa iyagoo lugaha ku goynaya. Laa ta'aamin Hargeysa walow kaana jigjiga, buu yiri ninkii. Ka dhaadhiciya guryihiina, ka baaciya naagaha aqabtaan, xataa ubadka intaad kala hadhaan karbaashu soo dhiiba. Sababtu taa waxay ku oranaysaa kani waa inabtigay, kani waa habarwadaagay, kani waa habreerkay. That's my aunty, that's my uncle, that's my niece, that's my brother in law. No. Taas waa diidne. Karbaash usoo dhiiba, karbaash, karbaash naagaha waa in la furaa, waa in la iska soo baaciyaa naagaha ISIS-ka ah oo Alqaacidada ah oo guryaha ku haysatiin. Askarta Hargeysa iyo Burciyo Berbere laga keenay soljarkii dareyskii inta laga change gareeyey ayay naagaha Burciyo Berbere ee Isaaq nimanka dhulbaanta qaban guryaha u fadhiyaa. Markaasaa la yidhaahdaa hebel halkan u jooga, haa hebel baa la dilahayaa, naanaga qaara jirayne qaadkii iyo sigaarka halkan noogu sii samee, afka lagu soo dumanaa dhush waa carare. Naagtuna saaxiibba iskala kaa dhigaysaa, naagtan sister in loodooda iyo brother in loodooda iyo uncle in loodooda ayay maxay ahayde Faransiis laata. Markaasada hebel baa jooga, haa hebel baa jooga, tii kale war ka sii qaadaysaa. Sir baa laydinku dhameeya, sirta barta, wareecada sirta barta, iidoor sirtiisa barta. Soomaalida inteeda kalena sirtooda ha bartaan iidoor. Wareeya gobol Allaale gobolkay joogaan ka saara, ka saara gobol Allaale gobolkay joogaan. Wallaahi billaahi tallaahi intaas u keentaan hadaa xero ku aruuriya, dabeeb diyaarad gacanta u geliya baxdhaha. Waayo maba aamini kartid, see ku aaminaysaa nin ISIS oo Alqaacida ahoo cirka iyo dhulka kala gubayo inkaar qaba ahoo kulaqahayo ku dulahaya? Aniga dheeli waa usoo galahayaa, dheeli af la qoro oo aana ku turjumaynin ma jirto. Dameeraha dhashood caalamka dhan waxay ka gadaan dhulka iyagu waa nabad. Yaa ka gaday marka?
burco iyo berber hadday naba tahay laascaaro kuu dhow burco nabada laascaaro kuu dhow ba isiska saa meel qashaan dhaynaya ma isisku maanaya masamadu iga soo duula adiga watay adaa isiska wata adaa shaydaanka wata adaa iblis oo dhan wata meeshaa ku qortay soomaalilana waa nabadna waxaan ku qorana soomaalilan waa isis soomaalilan bay nabad ka jirtaa meeshaa ku qortana soomaali waa isis baan ku qoraya isis baan ku qorana meel alla qof walaba meel alla meeshaad aragtida calalkooda yari saaran yahay waa isis ku hoos qor alqaacida alshabaab isis saa ugu wada daba qora magacmaha laadi maxay idihada haya calalka yar meeshaa ku aragtiin wanted ka dhiga wanted qof walaba soomaaliya meel alla meeshaad joogtid afrika iyo aasiya iyo eeshiya narab iyo wasti iyo isti meel alla meeshaad joogtiin calalkaayarka wata waxaa ku daba dhajisiin isis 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 this is falak isis hergeysa waa isis burca waa isis lamber ko waa isis kaadi waa laga keenaa kaadi dadka sool iyo sanaag iyo cayn haddaysa hadli karin anaga maxaa u joognaa dadka iyagii maaha miya sool iyo sanaag iyo cayn waa inaad baadhaan sool iyo sanaag iyo cayn iyo qarxiskii buu hoole iyo qarxiskii laga abaabulay kenya ee calfar qare lagu baxsa lagu maxay ahayde lagu qarxin rabay iyo kii muqdisho laga abaabulay waxa oo dhan iyo ka buu hoodla ku dhacay ragina laga laayay hal weel weeyaan waa hal dariiqad hal dariiqad weeyaan hal waxba ina laayay hal meel baana lagu laayay hal meel ayaa laga soo abaabulay reer buu hoodle waa inay baaritaanka sanad iyo laba sanabaa ku qaatee waa in ay ka baaraan degaan oo ka baaraan degaan oo ka baaraan degaan oo ka baaraan degaan oo ka baaraan degaan waa inay ka baaraan degaan baaritaankaas oo aqoonyahan bay leeyihiin oo waxgarad bay leeyihiin oo garaaday leeyihiin oo waasiyaad leedihiin oo caaqilaa leedihiin waa inay dadkiina ku baraarujisaan kiiskaas gacantaynu soo galay oo dhulkeena ka soo galay haddii kiisaskii hore intana la qarxiyo ni laga ordi jiray qaarna dadkaas qarax muqdisho ka dhacay buu hebel ku dhintay la dhihi jiray ninkaas idi qarxiyey iyo muqdisho dadka qarxiyey fiila isku xiran bay ahaayeen waana askarta soomaalilan laga soo abaabulay oo maxay ahayde dhar cad iska dhigtay oo isiska iyo alqaacidada iyo alm ku wada biiray weeyaan hal kiis weeye waa inaad maxaan ku iri sida maxay ciddida wasakhda looga soo saaro waa inaad guryihiina u nadiifisaa ciddida waa inaad u nadiifisaa sida guryihiina ciddida wasakhda looga soo saaro waa inaad dheertiga jeermiska sida loo arko ee dorbinka loogu arko weynaysada waa inaad u aragtaan nimankaas kay abti u yihiin iyo kay awowa u yihiin iyo kay habreer u tihiinba waa in dabagal lagu qabto oo layaado qofkan ku yimi yuu ahaa boosaaso iyo garoowe iyo gobolada puntland oo dhan waryaara istaaga isiski shan saraa meesha shan bilood baydi hor fadhiyey ol reer isagoo dharcado idi dhaafa xidha xuduudda qof aan dhulbahanto ahayn ama qof aan harti ahayn iyo askarta berbera iyo burco dadka ka yimi iyo laascaarood ee u socda garoowe qof aan dhulbahanto ahayn gaadhiga markaad ku aragtaan tukara kaga reeba kaga reeba tukaraq aanaa idii digay hadhow haddii kale waxaad rada waa nala laayo waa nala qarxiye dhaha qof aydaan garanayn oo inay hebel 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 aan u garanayn garow waa inuu eriddaydii ka soo gelin eridda iska baadha yuu ya gaariga wada iyo isagaba intaad halkaa ku baakintaan waa inaad fatishtaan wariyaa xagee ka soo qaada wariyaa muxuu ahaa ka wada iyo isagaba waa inaad naaraha ka waraabisaan sababtu tahay reer laascaanood burca iyo berbera usii dhadiiqinayaan dariiqay sii taagan yihiin reer laascaanood dhulbahante waa sii dhadiiqinahaya hargeysiyo burci iyo berbera usii dhadiiqinaya dariiqeeda jinnina isaga soo xambaara shaydaanka iyo alqaacidada iyo isiska baabuurtan ay kusoo xambaaraan hadhowna garow baa loo gudbiyaa miyuu lugaynahayabaad moodaysaa
in hebel baan hebel hebel gaadhigaagi soo diray ugu qaad buulay hadhowna afka intu dadka u duubto ayu miina la kicinaya aba lacag buu xambaarsan yahay baara borsooyinkooda oo baara jeebabkooda oo baara baabuurtooda wax alla wixii ilaa iska xidhi maayaan dhulbaanta dhulbaanta iska xidhi maayo guumays iyo iska xidhi maayo arcadda intu u fadhiisto mooryaan 2,000 oo wiil oo mooryaan inta dariiqa loo isbaaro dhigta samaysan maayaan 2,000 oo wiil oo isbaaro dhigta oo qorigooda la soo baxa oo gaari walba fitada saliid ka mariya fitada saliid ka shuba isaga iyo ka wadaba oo yiraa wareeha keen baad wareeha soo dhaadhici habarta borsadeeda la baaro oo odayga borsadiisa la baaro oo ka gurguuranaya borsadiisa la baaro oo ka cajuuska indhaha isqarinaya borsadiisa la baaro oo sharcigiisa la baaro oo wax walba la baaro oo aydhigiisa la baaro garowa marka usii gudbana laas caanad bay ka dhex buuxaan kasii raacahayaane marka garowa usii gudbana marahayaan tukaraaq kantaraalka garowa tagaana sidaasi leeg waa in loo baaraa bohodla ka imaanahaya bohodla ka imaanahayana sidaasi leeg waa inaad u baadhaa waa inaad meel walba hadduu itoobiya ka imaanahayo ftada faraha ka geliya hadduu burciyo berbereydi ka imaanahayo ftada faraha ka geliya gabadha dhulbahante inaa isaa qaba xataa ha aaminina fatishnaya borsada keendhaa anaa idin sheegaya boorsadeeda waa inay fatishtaa isaaq waa soo dubeeyey maxaa ka taqaana waxay samayn karto 10,000 oo wiil aba 5,000 oo wiil war anaa idin sibood garaynayna oo wadanka seeftigiisa ilaaliya oo ISISka jagareeya oo alqacidada jagareeya oo seeftigiisa wadanka lasool iyo sanaag iyo cayn ilaaliya laamiga ku dhaliya tuulo walba kantarool dhigta tuulo walba kantarool dhiga qurba joogta dhulbaantana waxaan leeyahay hadday soo saarteen 10,000 oo 5,000 oo wiil mid walba qorigiisa iyo baabuurkiisa aan iibino ha ma waa dhinta hebel waa dhinta inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicun hebel heblaayaa la dilay heblaayaa la dhaawacay waxaasma nololba anaa idin subood garaynayna dad seeftigiina ilaaliya ha bulla waxa idin soo qabanaysa male hadday iyagu xuduudooda xidhaan bayba buro ku sideenba shan bilood bay askartaasi tukaraa fadhiya markaasay waxay faafinaya alqaacida iyo ISIS iyo al-shabaab iyo dhayrooriya maxay ahayd kaloora iyo waxay faafinahayaan chicken pox iyo waxay faafinahayaan HVAC iyo bismillaahi raxmaani raxiim waa cudurkii cudur ahaa iyo dadkii dadka dilayay idinkuna guryaha ku haysatiin ilaa aad naaga xataa aa qabtaa aa iska soo saartaa oo 10,000 nin ee horgalada ee dhiiggiina xinjiriina ku cayilay ee qurquriyey ee dhulbaante ee maxay ahayd ee qurquriya hargeysiya burciya berbera fadhiya ilaa aad iska joogtaan oo tiraahdaan kantaroolka markuu soo socdo wari xaggee u socotaa xaggee u socotaa maxaa raadinaysa maxaa xambaarsantaa aad ku samaysaan wallaahi iyo bilaahi talaahi inaydan dhimashada daynan ISIS way idinka buuxsantay inaysa ISISda ka dhammaanayn xawilaada ilaa aad xawilaad walba oo laascaanood ku taala ama boodla ku taala nin askariya oo wax qora oo wax akhriya oo ninka xawilaada la jakima habarta lacagta qaadanaysa wiilka lacagta qaadanaya odayga lacagta qaadanaya ka telefoonka loogu soo shubahayo taajsaas anaa xagga taaj waa lagu shubaa marka lagu shuba lacagtaas meeshay marayso waxa lagu adeeganayo waxa lagu bixinayo waa in la ogaadaa oo aad jag aad meelba ku samaysaan ISISka waxay isticmaalahayaan inay ku shubtaan lacagta mobeelka mobeel baasaa lagu kala gadahaya drg kantarool ku sameeya telefoonado dhan kantarool ku sameeya wax alla waxa telefoon sool iyo sanaag iyo cayn ku nool u qaybiya wiilo dhalinyaro oo aqoonyahan oo idinka baara oo xawilaada hor fadhiista oo askari oo yiraahdanaya tus ninka xawilaada markaa u gelaysa sharci ma wadataa yaa ku dhalay yaa kaa damiina lacagta yaa ku siiyey xataa anaga qurba joogta taanu soo dirno hana lagu soo dabagalo anaga qurba joogta taanu soo dirno ee dibadaha ka imanaysa sool iyo sanaag iyo cayn dadkeeda soo dabagala ay dhigaagaasa kusoo dira shaqadaydu waa taa jeegayga waa taa shaqadaasan ka shaqaysta lacagteeda anaa diray waa hooyaday waa aabeega waa walaalkayga waa brotherkayga waa sistartayda anaa sibood gareeyey
maxaa ku sii bood garaysay in ku filan oo biila guri hadday dhisanayso seeska guriga waa in la jeegaa, gaari hadday gadanaysa gaariga waa in lasoo cabiraa, warqadiisa waa in lasoo qadaa, makanaad gadanaysaa waa in la jeekima oo la eegaa. Toban kun ari hadday qeyb markaan soo diro oo aan kusoo xawilo Soomaaliya maxay ahayday oo dadkayga aan lagula xisaabtamaynin? That's not true. Waa in lagula xisaabtama lacag badan marka aniga soo diro waxa wlaada dhigaayo. Heblaheebila aqalkee baad dhisanaysaa? Lacagta inta lagyaad siin qofka buka dhakhtarka lagu soo daaweynaya keen, ma qof waa kaa bukaa? Natus lacagta daawada, natus warqada doktor kuu soo qoray qofkaas inuu buko oo lacagta intaa lagu baahan yahay. Baabur haddaa gadanaysid natus, maxay ahayday haddaa gadanaysid dhul, dhulka natus. Magaalada waxay leedahay sharci wax lagu kala gato, yaa dilaalkaaga? Natus warqada cabirkiisa natus, soo kaxaysa dilaal lacagta intaa lagu san, yaa isi waxba lagu qaadan, isi yaa waxba lagu qaadan. Nin walow intaad shibtiraahid oo xawlaadaada hoos fadhiisatid, nin qori wata oo askariga keenso. Nin qori wata keenso waa lacagtaydi yaa laysoo diray hebleebel baliyaadyado qabqablaynaysa, aba ninku qabqablaynayo, aba wiilka yari qabqablaynayo, yuu kusoo geli, yuu kusoo geli. Adar ma qabqablaynaysaa? Ha aabaha keenso, wiilkaagii miyaa? Sharcigiisa ka qor, taleefanka qor, taleefan allaale oo taleefan walba oo lacag lagu qaato hoosta ka xariiq. Hebel hebel miyaa ku siiyey? Hebel hebel waa kuusoo diray. Halkan ii saxeex taleefankaaga ii dhiib, lambarka u dhiib, lambarka ka qor. Qof walba, qof walba oo xawlaada lacag kusoo doonanayo maxay ahayday aba loo xawilayo, lacagta xagee ku xawilaysaa? Muqdisho aad ku xawilaa, aba kasoo xawishay? Qofka kuu soo xawilay Muqdisho lambarkiisa saddexan qoro. Qofka Soomaaliya dhinacan waqooyi kaaga xawilahaya lambarkiisa saddexan qoro. Rajiskareeya lacagtaa baxday. Xawilaad walba hadday lacagta baxday ay rajiskareyso, dee waa lakala garanayaa lacagta alqaacida u socota iyo lacagta shacabka dalka dadka ku nool waa dad tirayar. Laakiin lacagtu markay badato oo faqcaqli noqoto, hadday guryo gadanayaan ay rasiidhadi keenaan, hadday baabuur gadanayaan rasiidhadi keenaan, hadday maxay ahayd qof buka dibad loo qaaday rasiidhad la keeno, leeyahay qofkii waa kan waddan bilaa sharci oo muu iyo meeha oo dhegela oo indhala oo lacag uu la xambaarsan yahay kiishasha lagu wada barkimooyin lagu guraa guryaha dhex taallo. Waxaa sidee, sidee baa ISIS-kii alqaacidood inooga dhammaanaysaa? Sidee baan dilisku waayeynaa koonfurta Soomaaliya? Xawilaadaha jooga dadka gobollada jooga waa inay lambarkiisa kasoo ka qaadaa. Mid kale qofka biil loo soo diro oo la yaqaan waa sajalanya, waa qoranya, hooyaday waa walaashay, waa hooyaday, waa aabeega, waa qoranyihi. Dal waxaa jira lacag maanta lasoo dirahayo oo kuusa heblaayo hebel baa loo soo dira, waa kuus hebel hebel aba heblaayo hebel aba hebel hebel ayaa loo soo dira. Okay, horey may u qaadan jirtay lacag? Waa may? Maxaa ku sameynaya lacagtan? Sidee bay kugu soo gashay lacagtani? Waa in dabagal lagu sameeyo, waayo wendhay buu qaadanhayaa, aftuubu siinahayaa, aba isagaaba aftuuba ah, did dambe loo arki maayo telefoonkana maalinkaa lacagtu qaatu qashaqubka ku ridahayaa. Laakiin marka naar laga waraabiyo ee la yidhaahdo lacagta inta leeg kuuskaaba kuu soo dhacday, kuuska intaa leeg baa kuu soo dhacay. $100 qofka isqarxinaya, $100 buu naftiisa ku halaagaya. Mashiibada iyo waalida aynu aragnay iyo mucjisada aynu aragnay, $100 buu qofka ku dhimanahaya oo naftiisa ku googooynaya. Mobeelka loogu shubahayo iyo waxa loogu shubahayo dhan waa in la eegaa. Ninka wenday $5,000 ee dollar loo soo dirahayo ee wenday inta lagu loo soo xawilay maxay ahayday? Wankaadha intuu qaato telefoonkana hadhowta markuu xawlaada ka baxo kala tuurahaya aftuubna siinahaya, hal iska ilaaliyo. Aniga waa idii sheega siyaabo badan, siyaabo badan. Afrika iyo Aasiya meel walba waa lay fadhiyaa, aniga Afrika iyo Aasiya meel walba lay fadhiyaa. Waanu ognahay dad lacaga kuusa la siiyey oo markay xawlaada ka baxee dayaaraad raacaya.
hala lifeka ku jira qof ay laadna oo dadki kooski markay lacagta xambaarteen aftuuba u geeyay ISIS dad sidaa loo adeegsadaa jira oo $200 la siinayo oo lacagta xawilaada hebel uu iga soo qaa ha $200 baan ku siinay kaala isugu kayo qor biil hore uma qaadan jirin wan ka dhayba soo qaadanaya lacagta wixii markaa la siiyo kasoo qaadanaya ninka aftuubka banaanka taagan iyo ninka soo dirsaday oo cabsanahaya ayuu lacagta siinaya dhag labaatan qof $100 baalka ku nafwaayaya ha hebel miya ha kaala gaarigan isugu kayo qor gaarigan aan gadanahaya isugu kayo qor ala aamin waa isugu qorahayaa in yaroo lacag oo dilaal u qaadanahayaa magaciisu ku qorahayaa gaariga waa qarxahayaa qofki gaarigii uu damintay markuu qarxo wadanku ka carraa isla saacadiiba wadanka dhan salal baa ku dhacahaya ila balaayo lagu isku raasado lacag yaroo hunguriya baa tuurtay halkaasaa loo dhintay halkaa war halkaa joojiya war halkaa yareeya war halkaa hala joojiya halkaa waynu dhismaynaa dad iyo dowlado aynu noqonaynaa heede waa la doogi yaa la dacaroon halkaa inaga yareeya halkaa waa inalaga yareeyaa ahe waana idinka baxa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.